بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الكسو دواد برنامج كينا بعد قب ما انتر برنامج كينا وحامرتن نوغو مع علي سو إبراهيم وبعد قب يا قبر ويلو دشي ولالكيس عبد القادر علي سو إبراهيم وهذا مرحوم مرهور الدنتي حاسكاسي وحالوما قعابي جرعا إشا waxay muqdisho ka tagtay markii wadanka uu dagaal sukeey galay 1990kii markii ugu dambeysana waxa ay ku sugnayd sida wararku ay ku heleen reerka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubaland hadda loo yaqaan macal cali ayaa arintaasi kala hadli doona oo reerkaasi baad goobaya macal cali ku soo dhawow bal arintaasi noo faahfaahi markii hore bismillaahir rahmaanir rahiim waxa waye waxaan baad goobayaa hadii Ilaahay ku roon yahay walaalkay oo dhintay aniga iyo dadayga weynad ahay oo la oran jiray Abdul Qadir Cali Soo Ibraahim dadkana ay u yaqaaneen madaxay wuxuuna dhintay 2006 gabadhaana wuxuu guursaday 1990kii markii ay dawladdi Maxamed Siyaad Barre markii dagaalkii dhacay ayaa la kala qaxay gabadhana waxay ka soo jeeday dadkan degan Kismaayo markii waxayna deganeyd markii hore Muqdisho xaafad kamida xaafadaha Muqdisho ee Holowadaag kadibna markii la kala qaxay waxay u qaxdeen nolo sheegay magaalada Kismaayo markii indho markaas ayaa noogu war dambeysay kadibna warkeeda maanan maqal mana arag assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waayahay macalin faahfaahin fiican aan nasiisay bal Soomaalida marka ay dadka kala irdhoobaan ama kala lumaan waxa inta badan lagu raadiyaa oo shariicada Islaamka dadka inay isku aqoonsan ugu talagasho waa qabaailaadka oo dadka loogu talagalay inay isku fahmaan gabadhaasi maqan hadda wiilkaasi idin dhashay sida wararka aad ku hesheen reerkeeda reer ahaan ciday tahay hadii ay dad qaraabo yihiin muqaalkan ay daawadaan si loo gaarsiiyo ama idinka laftiina reerkiina hadaad noo faahfaahin karto iyo ugu dambeyntii halka la idin kala soo xiriiri karo hadii ay gabadha fariintan gaarto walaahi waxa waye horta markii oo walaalkay gabadhaas uu guursanay aniga nin xooga da'dayd waa yarad oo waqtiga Maxamed Saad Barado 31 sano laga jooga maanta kadib waxa waye waqtigaas uu guursanay walaalkay aan lama soconin oo dad odayaalaha joogan odayaal ah adeeryaasha israaceen marka sidii lay sheegay wadaad adeer ma aha maqan aabeed ma aha maqan holwadaag dowkeedii holwadaagii deganayeen meeshii lagu qaabilay meeshii lagu la nikaahay kadibna aniga markaas waa nin yaraan baahay mana arkin oo cid aan arko malahan sidii lay sheegay gabadha qabiilkeeda macnaha dabcan ogaadeen waa lay dhahay laakin asal iyo adeer iyo abeed iyo walax abta waxa aqoon oo ka leeyahay ma jirin walaalkeena dabcan magacaydu saddexan waa ii sheegay laakin magacay oo saddexan waa igu dhumay caashaan laakin magacaydu ina lahayn taas aan xasuustaa Kismaayana ay aaday saasta intaas aan ka xasuustaa maayna wax qabiilkeeda oo maartay maanta aan sheegi karo oo waan asargan ama waa xiriir aan dhahay ma jiraan waayahay sidee idinku soo gaaray warka ah inay gabadha uur lahayd oo ay wiil dhashay wallaahi aniga markii walaalkay ugu dambeysay waxa uu yiri markii ugu dambeysay asiga afkiisa iga dhahay Cali uu caasha uur ay leedahay wadah markay inta ka tagaysay marka wallaahi warkeeda kale tan ma maqal kadibna waxa uu ii sheegay wiil ka yimid Kismaayo waxa uu yiri caasha wiil ku dhashay u dhahay nin kale tarar kale tan ay leedahay oo nin kale taab qabo marka intaas igu wardamaysan markay amartay hadda halkee hadii arintaasi sida uu walaalka ku sheeg u jirto oo wiil ay idin hayaan reerkaasi caayisha gaar ahaan halkee lagaala soo xiriir kara ama wiilka waa hadda nin weyn oo wax garan kara halkoo idin kala soo xiriir kara wallahi number aan leeyahay aniga hadda number aan leeyahay gabar oo walaalkay dhalna waa joogta ayda number leh oo lagaala soo xiriiri karo marka aniga numberkayga 5 way furaa 87 49 markaas laga soo xiriir karaa hadii uu doonana gabadha waa walaalkay dhalay ayadana numberkeeda 8 waaye 13 25 50 markaas ay leedahay gabadha deeqa Cabdul Qadir Cali Soo Allah walaalkaa dhalay waaye aadi aad u mahadsan tahay macna Cali Soo Ibraahim ayuu ahaa oo walaalkiis gabar uu qabi jiray oo reerka ay maqleen markii dambe inay uur yeelato oo ay wiil dhashay baafinaayo oo raadinaya ayuu ahaa
magaalada muqdisho ku sugan yahay hadtan oo reerkiisa ay ku nool yihiin gabadhaas caaishana ay markii hore ba deganeed oo lagu guursaday sidoo hordhacayno ugu sheeg halkaas aan ku soo gabagabeynaynaa wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.